ينهب لأي انهبال بقى وحسبي وما الدرير سوما لله وحكو سوفوغن دقال دقال كي او اتكابا كوفوغن ارمها اي نمكا سفرفور ايان ايوك ركاتوين كا اي حلحل ايان وحي النقون دوتا فرفريتان كيدا ايوك هورتقيتان كيدا ايوك حاجك وقودشاديد ايوك حاجة جنتيدو والله وحي النقو قادن دوتا صدن سنة يافرت سنة دي بودع اي النقو قادن دوتا الما دي الريالو هلو في جنادو او يان لو كلا حرين معارض ايو محافظ ايو اي وحل يالا وحينو نهي قبيل كينو دونا اينو يالانو وروحي يرأي انو يب يبان ناي اي نبادة كسوغ ناي اي ندقالها كسوغ ناي اي وحاوي يمتغ ناي وحكالبا دي يهادو قود سمان ترادو كمبين نان هيني اريق ايو جيلا ايو ما تدو ينوغو نبت جليسي والا معاشنا يعاو نمان كاسي قبيل ملاحا قولان ملاحا وكوح وحي اوهمي يدقليهين اني دمير كين يبسدان وهم يدقليهن وما الدينين وحبي وشيغيان يقولون حولا كلاي كتيران كي قد بورسيقا طلاي قد بورسو قوليه كي ساقا طلاي ساقا وقوليه هما تشوفادو ويساقا هابو طلاي ليه لكن قعانتا بدحنا شادادين بقول كو سلاميا قعانا إنو نقو سلاميا مركا انتا هرتوواينا قرطان نمان كان عد اي اوغا آبا يلانا يان مجرتو لعاكتي أدونكا لغو فنقري لعاكتي أدونكا اي لغو فنقري jabuuti ba dagaalka ugu weyn ee Soomaaliya ku socdaan oo kaga socdaa xilibaan ha sheegin culimaawdiin ha sheegin waxa weey ma taqaanay uqaal iyo dhaqan ha sheegin waxa weey imkaanad kala oo dowliga ha sheegin macallimiin ha sheegin haween ha sheegin meel aan la inaga soo duulin maanta oo inoo nool ma jirto marka bulshada reer Soomaaliya anigu hal fariin baan u dirayaa fariintaan u dirayaa waxa weey waraadigoon mucaaradna ku shaqeynayn maxaafidna ku shaqeynayn labada indood inta kala qaado dhagaxna intaad furto waxa lagu sheegay iyo waxaad arkayso dabagal ku samee ninka maanta ku hortaagay shalay wuxuu lahaa iyo maanta wuxuu leeyahay iyo ficilkii iyo dhaqankii uu shalay sameeyay iyo maanta ficilka iyo dhaqanka uu sameeyay oo isbarbardhig qofka bilaadankaana muqaalkiisa iyo qalfoofkiisa iyo abtirsiyadiisu waxba ku taribaysa ficilkiisa iyo wuxuu midida uu adiga kugu taagayo indha aad ku aragtay yelo araga bax okay waaye waxaan siinayaa iyar en soo dhaciyo inaad aad ku hadda timi iyar sug malaa wada dibo baa u dhacay waxaan siinayaa maxamed xasan soo dhawow ah bado masha Allah ee aabe islaamiya maxamed xasan maxaad ka warhaysaa arrimaha nimankan tagay maanta en jabuuti qabtay iyo nimankan ninkan hadlay isaguna isagaan ciidankeen soo hadal qaadin yidi بدون شروط مدحوين كسيدا ان نكن للي هي وي مي اسغنا للي و و و ننتون ان دقنا اسن سومالي لا يمي او للي نكاسي وا ونك حسن شيخ اريمها واريمها حسن شيخ دبد كسو ريحيو نكاسي وا غامي حسن شيخ اريمها سدن حد كلا صوتا يا وخي كلا ورا دهرا دبا اورتك قوله جبوتي نابي ان اورتارتا وك دحسنا انت هاي نابي او لبا سكن انا كنت حاسس يوم بانو جاي كل صعبة انا ما راح اسوق راه كل نكن ما تهلا يدي ان محاوله شرو لا نكسي دايو ودينا كاسي محمد باي سوق راه هاي سوق محمد يا ان واس اسكت واحد حويه بعد واحد حنا خارج كده هذا قرته اسكت ان حويه وعي كره انا ديك القاعده كان في سوق راه محو سوقر كان لكن سوقر عبد القادر اسماعيل جرده تهي محو قال لي تهي جاي وش اكو سعو بركه حتى هو هي كاينه كما تهلي ارض حيث وقت كسب حياه ودني مو هين سمك لك سبك لغي ما دنا عايزك موقف كا هاي حسب ودني وحبيت دكتور سوقر يا وركيره تنطوم كما هدلين انك جبوتي ادي بان يدين
tantooma waanu garanaynaa mee ku socda adigu tantooma tantooma waanu garanaynaa ninka jabuuti qabtay ee ina abiib la socda aanu idin weydiina kaa magaciisa iyo qoladiisa soo qab ku soco kaa soo sheeg kala no telefoon ma diri doonaa waa soo ogaan doonaa marka waxa weeye xataa jabuuti ka dhacsanaa Muuse Cabdalla la soo qoray ninkaasi hay ala waxa weeye wax xasan ogaan wax xasan ogaan tolmiyaan kida wax xasan ogaan marka waxa weeye arrintayna khaliifu maanta ka hadlay orda arrintaa dadku way bakanu laga hadlo way la yaabeen sababta la yaabeen waxa weeye daar maxabees buu galay waan isku bogay waxa weeye laba degdego yani xukuumadda maar baa u socda hawlaha socda meeshii lama wareegin iyo inuu ku degdegay mid kale eeg xabiista wuu ka hadli karaa laakiin isagoo aan maxabiisteena ka hadlin inuu ka hadlo oo yidhaahdo kuwa bidun shuruud la'aan ku siidaa adigu aragti ahaan saad u aragtaa walaa arrintaa hortaana horta qolayada dambe mucaarad ka hayn iyo markaan meesheeda isku wareysanay arrintaa waa laga xanaaqa haa qolada dambe xaafidka hadeer noqotay hadeer noqotay haye waa ka xanaaqay marka xagga wasabka waa kaga xanaaqday arrintaa bakaan dee goobaha isugu nimid brab isugu nimid meherdaa waa ka xanaaqday arrintaa waa laga xanaaqa haye waaye waxa weeye arrinta meesha madaxweynaha loo doortay waas ma loo doon fadhiistaa kol baxa ku deedda ka wajahay loo raaca taamirka laga yimaado laakiin ka xaraaqa taamirka laga yimaado isagu aragtidiisu ma aragti ku keligiiyaba mise aragti kale u xambaarsan yahay ninkani beryihii horena hadallaa kasoo burqan jiray orta asaga wuu ku jiraa xisbiga wadan laakiin aduu kama jirtay buu yidhahaye laakiin xaa kala reer ahaan buu soo galaa oo tafa shirarka waa bihaan shirarka wuu yimaadaa oo kama maqnaa shirarka reerka kama maqnaa marka laakiin xisbiga wadan iskumuu darin oo mar walba banaan buu ka taagan yahay maya waaninkani arrimihiisa uu wato awgeed buu xisbiga dabada uga joogaa anigu la socdaa ku soco haa markaas isagoo horta waa isagu waa gaar hadda laakiin marka haddana hawla timaado isagoo ku dhexsa arkaysaa ayo tafsoo yidhi waa la socdaa daaha dabadiisu ku jiraa waa ama amiiro kale yacni yaa shaabadu ilaashanaya in shaabad lagu dhuftuu ilaashanaya ninkan xusbiga u cud buu sheegtaa laakiin muu ahayn waa xusbiga wadani buu ahaa laakiin arrimo kale dabada ka riixa ku soco haa marka orday cudbi kasoo baxay marka taabka laga yimaado horta inankaas hadalku yidhi dadku way ka xaraaqeen oo waxa weeye hadal meesha qaban yihi muu ahayn yacni waxaweye kuwa la sii daayo shuruudlaan marka shuruudlaan kuwa la sii daayo dadka halkan ku caytamayo haddaydan rabin inaan faraha idinka xidho ama idin baloogo jooji cayda farahan idinka xidhayaa idinka waayi doono waana idaawan doontaan shuruud idinkoo faraha ka xidhan marka horta waxa weeye arrintaas waxa weeye arrin khalad ah anigu saan anagu aragno maxaabiista haddii la sii daayo laga hayo waa maxaabiis fara badan qaar baa gacan ku dhiigrayaal ah oo debiyaal dagaaladii laa saacado u xidhan dadka madaxa laga tooganayay ay dad u xidhay dad baa u xidhan hartiga dhexooda debiye kala galeen oo igala gaara dad baa dagaalo lagu soo qabtay marka haddii la sii daayo maxaabiisteenii la hayay waxa weeye sidee laga yeelayaa yaana ma helaysaa yani waxa weeye arrintaas arrin inanku yani laga xanaaqay ee noqotay inankaas marki aanu xisaab kasoo riixi kara ee isagoo aanteeni xasuusnayn odhan kara maxaabiista siidaa baad u malaynaysaa adiga ka shaqsi ahaan wallahi horta inanku kambalka lagu raaciyay wuxuu yihi cadow gudihii mar hadda cadi maanta lagu oranayn waa alxamdulilaahi marka waxa yar moodaa inuu leeyahay maanta meesha anaga haysano sida doonan ka yeelayna wax noocaasa ibaasha yo dhigaya okay markaasaan doonaan u soconaynaa arrinta ta kale uu leeyahay hooyaday baa dhulbahante loo dilay anugu dhulbahante anaaba dhibanaw ah arrintaa miyaad biliifsan tahay inay jirto oo dhulbahante shacabka dhulbahante la ugaadhsado soomaaliland dhexdooda wallaahi inaan bee kuu sheegin hargeysa joogay mka meela ku haystaa inay ciise saa weegin qof dhulbahanta berberiya meel kasta anigu ehel baan lahay hooyadaymaaragu qof dhulbahanta xitaa lagu soo dhegid maarag anugu maarag arrintaasi been inuu sheegayo ma kula tahay oo beeno iyo riwaayad ninkani agency uu yahay anu waxaan qabaa ninkani waa agency haye ku soco haddii hooyadi wax layeeli lahaa warbaahinta qaadhigi lahaydba horaa loo arki lahaa waa nika wax dhibaane waan garta
taa marka laga yimaado wax laga yaabo inuu afgoys ka dhiganayay taa marka laga yimaado nabakan nabakan salaadiinta ay koonfur ka imanaya horti nabaku waa hawiyow badayn ee sidaa la sheegay oo waxa ku jira digila ku jira leegu yiri waxa ku jira xaween ba ku jira reegoleed ba ku jira in heat ba ku jira waxa ku jira mushakal waxa ku jira qolada qolada la hooy match u taqwa la dhaw adu waa Soomaali fara badan ma ka yaasigan yaasu oo salaadina ee waxay leey waxay leey waxba ka baranayna magarnaysa haye يعني حلت قرادي دينا نية دورشي كان يتك برانا على مسار كان يمان نبي اللي يلو بركا كواس يقوى للشيغة ولا الشيغة يكوى تا وحي نونا يوم قيب سوما ليا كميدا سيدي هورتا عن هرق فوقو الشيغة وانا يكولي سياسة دا عبد الرحمن عرف بكو حتى مشرحا دي بابو كبابو وركي سوى عداسك ووحي يلي وحيا مو كو اللي يبو كيسي كو قرار وحي ويينو مدى فوقمان ايو يدين سومالي سوسعتو aan de mala kala xiran si garacsigu magarnaysa iyo dhaqaalo u kordho ma u malaynaysa aad hadalkaaga sii wada in yani Cabdiraxmaan laftigiisa wax ka baawar weyn riixi karaan oo yani Soomaali hamidowdaba meesha yani xitaa dabada laga riixayo oo isagu dan kasta ba lahaa dad kale ku gabanayaan maye Soomaali Soomaali min nabeed ma aha ay dadkan waxay leeyihiin tabadan ee asaga taageera ee hore loo soo taa kadib kaga soo biirmay dadkii hore taageeray jiray iyo siyaasadda ku dhaqmayo waxa weeye war mar hadii ictiraafka ay nahayn ee xillo imaanayna war waheyn yey ciidiyeena iskelin ciidi aan istabciina magaranaysa oo calankeena go haysana oo lacagteena haysana oo ciidankeena haysana ee waxa weeye hal is socdo oo ganacsigu na socdo si wadanka uma tan wax lagu qabto wadooyinka iyo mashaariicda waa isdhexgalde waa uu sidii farmaajo kale waan gartay haa marka saas baan doonayaa shaala ci busri u tagayaa oo socdaal ku horay u tagayaan hadii la ka dhigo saal sheeg ay ka horay ma jabuuti ku tagayaa mise Ethiopia ma jabuuti baan jabuuti ka horay ma ka dhigay Ethiopia tagayaa saal sheeg ma u malaynaya Cabdiraxmaan saab ku ka hor iman karo arinta xagga MOU ga maadaama uunan isagu arintaasi ayan ku jirin programkiisa inuu MOU ga sii wado ma u malaynaysa in shacab ka hor iman karo halka shaki ma ka qabaan ee miyuuda waa buu sheegay hortaan uma arag buuri laakiin adigu waxa la sameynayaa deeq qorto wada kanti dhaqaale la soo galiyo oo waxaan ku hordhay dadka la busteeyo dad waxay tahay in aad iska abuuq iska yaraanayaan saanu gaabsanay dadku waa lacag la aan baad ka hadlinayso waxaan kaliin fiisay dadka wala kala seexinaya anway ah dadka siyaasiyiin iyo salaadiba xukuma kuwaasna hadii dhaqaale de lagu la siiyo aan waxa tahay in wax buuq baan dhacay imi dadka dadku waa dadku imi waxay leeyihiin wixii hadda dhurma ee yar buuq baan dhaqaa lacag tiinaya oo si wada ku soo horo soo dhaadeer aan macal kugu hor iman magarna saar waan gaday marka dadka lacag ma la gaarsiin karaan yani afkaartooda lacag ma gaari karta dadka yani ala shakhsi lacag ma la siin karaa dadka shacabka Soomaaliland ma lagu wada siixin karaa mise dadka hormuudada shacabka hormuudadooda la siinaya lacag waa hormuudka uu waa shacab oo iska xamaasho weeye oo iska xamaasho iska masakiina dadka ka salaam siyaasiinta dadkaas ee la kala seexinaya waxa weeye siyaasiinta iyo laba ka salaadinta iyo ka buuqa marka soo kaca marta ee madax la soo kaca buuqa waan garto tan anaga waxay noo seexin waayay buuqa iyaga yare ko taa gisa kale waa du qurba joogtaa ma kalmad hadana waa qabtar ku socdo haye dibarka insha Allah hadii la ka dhigo dadku waxay leeyeen naftiba naga baxday waan xiiqnay cad oo maan yaranay balaaka jinni ee badal xagee la soo kashay waxa dadku shubayaan magax leeyto ku horumarka ha socdo dhaqaalaha cidii ilo ka tabal laga qaato yaani dalku cad oo maayuu ba yeelan waa sidii ay hore waran jireen dalkeenu cad oo ma laha dalkeenu cad oo maayuu yeelan MOU iyo waxna wax iska tansalayna Jabuuti weyn la saaxiibayna Soomaaliya weyn la saaxiibayna arimo waa sida Soomaali weyn la saaxiibayna weeyo iyo cidii kale dhaqaale iyo investment wa wa ka dadku hanu walaadaan wanaag ka siyaasadda ay ku dhisan tahay fowdani naaf ku dhisan tahay okay lacagtu intee in leeg baad dadku lacagtu ina wadi kartaa oo lacagta la yasiin karaa umadahan lacagta ina siinaya lacagta miyey waligood ina ku wadayaan dehayo lacagta hadii shataa sare irahayo de ilaa ugu dhaka cashuur ba ka soo baxda oo dhaqaalaha ba ka soo baxa gudaha inta ka soo baxa okay kalmad badan wana hela waxaan inta hadhowna dadkii isagu ba yeeshay oo hadhowna de wala daba yaa sidii ba loo horyaacayaa weeyo sheekada okay dehaal u saasteen maxaad ka ogtahay okay haye
اي سعر يويدين ان ان محاد ان كورن حق الدوله دي واحنا لا صار نسي واحد اسمه انه مو كردين زين الحق الدوله دي واحد صب والله الا شيء تبر وين كوين يوم ماشي با ان تطهي مقرن سي كاغ دو ولا لا مقرن سا اي ويد السلام السلام عليكم انت والدي لما ما انت والدي ماشي لك ولا تي او عيد كما سو انا جيت تو والله بخدا انا يا خريس ورديده ولا ما يقاد اي قاد اي صح ما انت ها تذكي تبدا كي من ولا توشي اللي بان عداله ولا توشي اصيغ تشوك بلا يقول اي دوريت بكره اللي بان عداله اللي بان عداله مي دوفي مي دوفي ها وي من يا هرجسي من يا علم ساك يا علم ما شاء الله ما شاء الله يورد بحنت انا هنا مكان سردون ان دد بدن هلك جوغا او ما شاء الله بيسينكا يا قار بدن او كلانو غهي ادي تغان هرجيسه ولا خليا هو نغا قال مو تعيد ها انك سو مقعيده الصحه ده ان لهين لكن عدكودا لهيا مو قال انا يا قار بدن اير ما كنت سنه من الحياة مو تسكن هذا الدور غير ورك تجينا بيه ما عند حرمايه عند حرمايه ما حد مكان لي عداله اسكو جوك بالي يعني انا هاي نو قايبين زي هذاك انا غدا انا نك هذا هي هاي نو قايبين زي انت انت شنو اللي سوينه واه انا هذا عاد قاعد اسوي انا كاسه كو حق دونتا ان اللي من عداله ولا تشوجي هايو waxa la yiri marka dowlad la wareego ee dadkii qaranka magarnaysa waxyaabahi ka dhacay meesha ma sha Allah ay wararka marba dabada ka soo dhacay meel update ka doonayn aan waxa ku jira arinta gudaha inta iska deeyso ma waan ogaa xitaa fiqiyo ma caawa way soo fadhiyaan fiqiyo arinta waan dabaysiiyay fiqiyo way imika wuxuu fiqigu hadlay hadda walaa soo dardaarmay buu yiri oo hadlay maayo sidii hore halkan waxa fadhiyay buu yiri aan xilibaanina abiibo linta kii ugu dambeeyay soo cadbay oo noo sheegay qaraarkeedii waxa uu yahay hadda waa socda ha marka wixii aan kilometerka wareejiyay dhinkarka nagu riday ee geeska Afrika ba xagga kale uu rogay nimankaas way naga tageen iyadii diilo weyn baan u qabnaa ee shaqada waxaan ku dhig meel beena ka wada qabsanaa midnimaan doonayna iyo waxaan ku dhig wada jir day warkaasi waa ka ugu dambeeyay yaramay hadalo saasi indha ugu midig siinay marka ku socdo meesha halayna geeyo de meesha horta maxay uga soo maxaa meesha halayna uga haye halayna geeyo ba wuxuu dhinigi kuladna halay la ilaaha ya lixla kan lixamad meesha halayna geeyo meesha meesha tagi waay adabay meesha aya ku soo maxamedow ebed horta meesha tagi meen ala kan ugaar bayno hanayaye laakiin fuuqi badnaaye de siraad kiya calaamadu ba meesha baxayse waxaanu noqonayna ee garow wixii maxaa fo maxamedow calaawad baynu ku hanay inagoo soo danteena nolo calaawadeen iyo samaa marka danteenaynu ka tanaasilaa haa weyna gudoomiye weyna gudoomiye oo dagaalkii la galay maku waxa calaawadu noogu dhacay sa danteena ahayd samaa marka danteenaynu ka tanaasilaa samaa way view i'tiraaf ku weeyo waxa danteenu soo kuma jirin la danaheenay haydo inaga danaheena taqabsanay danaheena ka tanaasilaa waxa ay soo qortay confederation ba la inaga dhigaya miya confederation ba la inaga dhigaya miya maxamedow yani calaawadu saas ها كارغيس جوال حمر رقبته كحمد جوال قفي اي مادو حدينو كلا كلا ايق حدينو دولت غاره او سوما كلا لا سو نوقتي علانكيد او اصلا نوقنينو اينو اسو سكونو قيمه ايمو انو سمين ميسو ما كونفدريش كاس اينو قادناينا با يعني ان ايا كو جيرتا ان هدي بي دي كيد ليهي حسبغا بلانكيسا هذا هو حسب واحد كترتينان يعني حكومة داني وحيابه يعني هوس توردقو أو واحد كسه يعني هوس تورد مية وحيد مشاريع وحيد العجنة يعني هو يندوت هوس قاطه بوقي سرقة لتشوتيه محمد الحكومة داني حسب قال يسقوا من دقالهم بور هادنية الدنت قرن كمر هادنية واحد دوني تطكي واحد دوني مية إني شغال سال دوني حكومة معارضة أنا على كل من فهم شو تصنع adiga la fiyaag durba mucaarada ku tameen xogaa lagu tuurin adiga maxaa ka galay maalinta $100 lagu siiyo ka dhamaado ba hadal wallahi billahi baarak bahi makan baarak bahi akira ku sheegay inay laba saxiix baa la doonayaa labada saxiix baa lacagta lagu qaadanayaa ee bal soo dhameey dhe maxamed anaga nuu waay maxamed maxamed hay dhameeyay isaga waa ka dhex gashay adabay baka horta taa dib loo joojiyay waxa la yiraahay manina waay ragba ba dunida cafis waa liban waa charmali ba jeeda liban waa charmali iya bakayriye tiro nimaga cafis bitooni waxa xaltay nabi leeyin
تبدأ أول شيء أنا أنا بس جالس أكون مقنع طلع كحمر أكون مقنع ما كان حل ليه على بصار كان دعوة ما كان اللي بنا ولا توشي يس كان واحد يشوف بليدي بعد ما كان مش اللي هو يقول بعد ما كان سبب اللي هو واحد لتوانا تلاقي كده ما كل أربعة سووا شيء تكه ولا توشي ورا صوت على الصلاة أوكي وياي صورة يو محمد أمير دك دقيسة أنا كان صورة عبارة سين لاي بدو أنا بيوحد aad iyo aad baan dhamaantiin sameeyaan wax doonaya ninka xildhibaanka ah ee Saad Yunis arrinkii uu ka hadlay iyo topicaas inaan galo topic kale ee nimanka Djibouti tageyna aan marka dambe u dambeeyo marka hore waxaan ka hadlayaa ninka Saadar ku soo duubay ninkaasi intii xildhibaanka ahaa iyo intii uu xilka u hayay umada hadal kasto uu soo duubay uu duuban yahay midkiina wuxuu taageersanaa hubanta maanta iyadoo xilkiide idan cid kuma jiray waa la garanayaa waa nin garxad ise oo Saad Yunis ayuu wuxuu yidhi nimanka huwa taa 900 ee xiran bilaa shuruud lagu sidaayo cidda uu jeeda iyo cidda uu ka hadlayaana aniguna habar jaraa waan hoow waa wax adoo la garan karo waxa weeye ninka hadii dawladda iminka joogtaa la xisaabtama weydo haddaanu habar jaraanahay annaga gaar la xisaabtamayna waan la xisaabtamayna waliba waxaan u sheegaynaa nimanka biciide ee isku deegaanka yihiin inay la xisaabtamaan wakiil ahaa hooyaday waxa garaacayo ayagoo jaasiyad moodaya ayaa waxa garaacay uu yiri dulbahanta ayagoo garaacayay soo duubay arintaasi miyay kula tahay inay run tahay oo arintaasi run tahay leef weeyaan leef faa ku jira waa weeye TV aad yaa ka duubaya be TV aad yaa ka duubaya wax deen ma hadlay anigu waan dhageystay laakiin miyad qabtaa inay runtiisa tahay arintaasi waxay doontaa tay uga jeedada uu kale yahay waa weeye nimanka xilada walba uu wantu taageersanaaye ayagana hal xukumo kuwan kalena bilaashooda lagu soo daaway cidda uu jeedana way cad tahay أول بقى ضد أبوه قبيس سعد يونس يا بعيدة إذا نبقى أراد أبوه قبي أيو تبقى هذا تارتي سودعيو هل كده أنا مرة بقول سؤال لله والله حقيقة إن قوم كذا الجيزة وعوي ولا نصر يا ولا دقيق سنة يا وحي سنة وحي جاي ولا فهم يا سموكي نار هذا الكعادي هذا القلدم بيوري اي نو هذا لبضانا هورانا وصادو بيوغو هذا لبضانا هوري لكن نحن حدان سوفي سومالي لان هان والبماها هاي اساقو عيوري متغانا كوان انك اي نو حدان بلا شروط وينو مدح وينو كسيدا اي نو لكن ادوك حق عبد عيدا ايها وحوق سعد يونسينا محانو وحوق ويني وحو وضادا كقبيع وضادا انو وحن كهالكو قلي فيبا وان منك حانو جيه عبر شعليه دقان كلا ينار كدا بليز كدا سلا انا هود بات دقاي وما انتو يقات سنة يا وامحي دادك اولي يالا حكومنا ايه وشي دانا وفايسل عبد بوطان كو انا وحولي بلا شروط هلو قسد ايه يدو تلدي وقود سمعي سي ودك الله عمى مضي حالالك حقيقة ديسا لاني كانوا وانين بارلمان كاتس سنة الله قصد دورتاي حالالك حقيقة ديسا هرتو وانت سيدا ايدي كدوش الله قصد ايه aadi ay wax isaga waydiina xaqiiqada labti waata arintaasi boqolkiiba boqol waa arin xalada arintaa uu ku hadlay umada ee Soomaaliya khaladka yaa ka jawaabi kara saw ninka khaladka lagu sameeyay kama jawaabi karo cid kasta oo dadkiisii xilxirantay ilaa ma ninka cid kasta maaha arinkan habar jaro ayuu kala hadlayay markii hore ee uu ayagu mucaarad bay ahaayeen oo markii hore hadalkii mucaaradka uu ka hadlayna uu duubay yahay iminka soo muhaafid ma ho taladii waddankaba looma cilaabadiin garhaajis iminka qodobka uu ka hadlayo ayaynu isu taagnaa xaqiiqadu waa inuu qodobka iminka uu ka hadlo aynu isu taagnaa iminka mucaarad maaha iminka muuse bixi hadalkiisa kuma xumaynayo musabixii taladii way kala wareegeen laakiin cidda uu leeyahay kuwa bila shuruud lagu siidaayo waa in la fahmaa waa inaad xaqiiqada nabtaa waa inaan isu taagnaa meeshaan saaq baynu nahay waan wada dhalannay laakiin ninka uu hadalkiisa
هذا الكلام يريا كل كلفين وتي في وعده وأنك هبر شلو حقيقة أنا بتاعه إنه شو تعمل كاس أنا جيزو كان كادي دنا هاي سو صارعه وكان كادي دنا هاي أنا هذا يير سوق أنا محله أنا كاس أركتدي سو هذا لين هذا يرد أنا هذا روح ما حصلت أنا أركتدي هذا وأركتدي كور كلاه لو درج شبوتي شركة أيها أيها حيتان لقوا أسومن أصلي وين أصلي الحيتة مد يلا بنا لبا قرا مقعد لنا صار شيء لكن والله وبالله والله ويكبذيهن مقع إلهي سقال يتبنقف في جارية سقال يتبنقف ويان سقال يتبنقف مقع إلهي ويان رقا كغيب كراي تبوتي ومدحوين هذا قبل قصد وبسرة لمن رجيس واحد نوكرا قرصوني مجرانا صباري بيرناي المدحوينة تبوتي أوكي لغا دوبي markii muuska bixay warqada ka saaxday laga duubay waa loogii Soomaa okii laga duubay waa loogihay nimanka imika la kulmay way codsadeen waliba shirka inay ka qayb galaan waxaana looga soo reesiyay naaga ka socda magaran saay laasxaanood oo la leeyahay waxa weeye shirka ayay ku casuubay waan arkay ayaguna waliba way codsadeen ayaga xinta ayagu in lagu casuubo way codsadeen laakiin kuwa kale kursiga ay ugu tageen kursiga ay kula kulmeen ayay la fariisteen wax adduunka ku qarsoon ma jiraan wallahi qofka reer miyiga iyo qofka geelana jooga iyo qofka reer Soomaaliland jecel ee wax walba ogi wax wal oo Soomaaliland dhexdeeda ka dhaca iyo qof kasta talaabadu qaado waa wax aad loo ogyahay Cabdiraxmaan xilki weli lama wareegin asagana lagu ma casuubin oo waa ma ogolay day inuu shir ka qayb galo asagoo aan xilkiiba lagu wareejin laakiin raga meesha tagay oo ay u hoggaaminayay intay tiradoodu ahayd cid ay ka qarsoon tahay habar yaraatay ma jirto qof bil'aadmi ka qarsoon tahay wallahi ka adiga la joogay reer Soomaaliland aan ka qarsoonayn magaca Ilaahay ninkan hadalkiisana hadaa aad ugu soo celceshtaan hadalkan wuxuu yiri waa wax aad oo la garan karo oo wax aad oo la garan karo waxa weeye uqdada alaf way taalay weeyaan ayu wali kaarkeedii xuqaya oo waliba ugu huwanta kaarkeedii uu xuqaya mucaaradnimadiisa weligiiba ka hadli jiray oo intiisii uu lahaa hooyaday jaansiyad baa la moodo anigaaba dhul maxantay magaraysay anaa dhibano waa oo ay hooyaday jireen aniga xidhabaana oo inta oo soo duubayo waxa weeye uqdada uu qabo magaca Ilaahay bixiida weeyaan Ilaahay uu salaadiga fariisi ayagaana ciidada ku watay imkana ayagaana xisaabtooda uga baahanay ilmaha yar ee Saad Yunus inay talaabo ka qaadaan wallahi inaan dawladda uga baahanay waxaan uga baahanay bixiida okay waayay waxa salaanahay waa in jawaab aad naga soo siiyaan adigu haba jacalmaata adigu soo dhaaf aan dar reis banaayo xaqiiqda kunta doonayeen suntaaga qura war muuti galay waxaan adiga ma arkaa oo maxal ila marba dadka update bank yar dhigaya intaas ku dhex tuuran yahay marba kan way ismaalo loo waan ku xiraya haddii aan ciida joojin weydo hooyadaaba kiree kiree isku baadaa adigu soo xiraya maasha Allah ay wararka sirdo maxaa ka xidhaabo sifi cali dhageysta wararka sirdo aanu helayno jamhuuriyadda Soomaaliland naga soo gaaray wax sheegaya waxa arkayseen waxa Soomaaliland dooratay lix madaxweyne madaxweynaha ugu dambeeyay waxay doorteen 13 November waxaan wada xilka la wareegay waan garanay meedan arag lixda madaxweyne dad farabadan oo aan garanayn meel ay ka yimaadeen oo guriyo hortooda jooga ama taandhooyin sameystay oo ku soo ururay madaxweynayaasha xogaha sirdoon aanu helayna waxa weeye dadka in lagu qarinayo dad badan oo ciidamada oo military oo la soo toobaray lagana dhigayo dad shacab ah oo la soo galiyay gudaha waddanka Soomaaliland marka dadkaasi weli ogaadaan oo shacabka Soomaaliland xogaha sirdoon baan helayna marka taasaanu imika waxaan ku update aan ku qabanayaan baladeekada hadaan su'aasha ku waydiyo dadkan la soo tababaray iyay u shaqeynayaan halkay ka shaqeynayaan
waxay u shaqeynayaan sirdoobay noqonayaan waxay noqonayaan ciidamada noocyadeeda kala duwan bi galayaan hadhow waxa bilaabmaysa dadka wala jahwareerinaya gudaha la soo wada galaya marka waxa imanaysa hadhowto dadkii waxa ku dhacay wax la yiraahdo jahwareer meel wax ka yibaadeen bi garan laay ila dadka gudaha loo soo galay marka xogahaas aanu helayna shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay atas islaaliga salaam aleykum aan ka dhagaa halka hoose waxa lagu soo qoraya hada ka waanu maqalay ee marunba okay mashallah ikaa abban mid weydiinaya abyo en markay okay waa 200 oo trerin ah 200 oo de walaal horta ukaadi hadda taxsan doontaa abyo markay si caafimaad qabto aqliyana inoo hadlayno en wadankeenu ciidamo leeyahay waa run aan inaga iyo dadkan aad xagga ka imanaya iminka aynu wararka walwalka ugu badalay naga haysto ee laga qeylinaya isku action manihin isku aragti manihin sideebay uga mid noqon karaan military ga Soomaaliland sideebay sirdoog Soomaaliland uga mid noqon karaan sideebay isu qaadanayaan iyaga iyo shacabka halkan jooga waa su'aal la raba u baahan in la isweydiiyo dadkii oo dhan way soo qorayaan balaaq hadda umad badan baa soo qoraysa dadkan ma meel ana ku sheegaya qoraalkeeyo horta caadibaaba dirsilay fa ugu jeedno kan lay fiican eega hadda wuxuu soo qoray laakiin waa 400 may okay iman may iman tii fiican qofku wuxuu doonaa iska soo qoray bilinkaadii inaad ay anagu saan xaqta u helay ma iman laakiin waa 400 mashallah min karaaba inaad beed garanayo si lay fa ugu jiray aynu kan ku xitraano inoo ino dhameeyo su'aashana inoo ga jawaabo haddana bay soo qoreen dadka ay tamayo weeyaan ila maanta xishoolayna dadka iska caadiye ah si fiican ay dhageysay inaad ma aha ciidamadan ciidamo iyagoo qalab sita aba hub sita ciidamada qaranka galaya oo la dareemi karayo ciidamada qaranka way tirsan yihiin la barbiileeyeen waa loog yahay nooc kasta yihiin laakiin waa dad shacab ahaan ku soo galayo oo ado shacab oo shaar iyo surwaal sita wadanka gudihiisa soo galayo oo qof Soomaaliland dress ka dhigaya adeegsanayaana dad Soomaaliland ah ee garhayeen u yihiin marka kula soo galaya 12-22 si aan loo dareemi karin dabatan dhex galaya wadanka gudihiisa hadhowna ka sameyn kara wax laala wixii doonaya gudaha wadanka marka waa noocaas waxay yaani dawladda kala wata dadkan oo leh way u shaqeynayaan miya horta mid aynu ogaano waa suuragal hadalka caabile wax si dhici kara weeyaan hadii xukuumadu ay raali ka tahay wax la sameyn karo oo dhici kara laakiin mid kale meeshayduna taalo barbar socota inaga shacabkeenu shacab nadiifa weeyaan ma aha yaani dad dan wada leh qaar badan iskuna agsan ma nihin dadkan oo isku aragti ma nihin waxay ka dhex bilaabmi doontaa kuwa wada shaqeynaya ayaa farta ku fiiqi doona bal hadda ikaadi I don't know iminka isaba debal horta tiraba 400 tiraba 5 qof 6 qof baa soo qoray dadkuna meel kama wada iman anigana waa iiko ilaahu nacdal igu dhacdo hadda ka hor inaanan maqal okay baa saaray sariga hor kugu sheegay awl miyad hore igu sheegtay haa waxa ay tahay hadalka halka iga dhiib bal abaar ban dhigaysanayay hadalka waan ku siinayaa waan ku siinayaa suug I don't know ma laga yaabaa eeg imka 4-5 qof baa halka soo qoraya maxamed xasan waa wargalo waan la waan ku seeday laakiin eeg wali waxaanan fahansanayn dadkan laga yaabee markii hore in arrimo gaara la rabay hadii ay sidii aynu ku wadna u dhici weydo in arrimo gaara loo adeegsanayay okay iminka sidii ay rabeen buu u dhacday arrintii maxaa dadku loo adeegsanayaa madawlada kala adeegsanaya ma Soomaali yani ma Soomaaliland baa adeegsanaysa in Soomaaliland uu bay dadkani dhex joogan xisbiga ay rabeen ku tirsanaayeen wuu yimid iyo wasaaradaha la wareegay caasimadda waan iman isaaqa haye waa isaaqo la ka wanaag ma tobaran oo kama doosa marka ma reer gaaray u badan waa isaaqo dhan adigu waxa uu badan yiin in gaxas uu badan yiin wali sibaha uu runaysu badan yiin yicda kala marka la wareegaan okay siday ula wareegayaan la shaqaale hore joogay wala badalaya haye
هاي عيدك هاي بقعد بحتوي ما تعيد عيدك هاي بحتوي ولا قبل تري ماشنا أو حال قدر عيدك طرف قدر يعني طريقي هوري بل بدل شيء أساسي ما دعي شرطة ما دحويلك أستا أسكت قارب مسوت ما برينت لي أنت أساسي بتشري شيء ما يا ما دعي شري أسكت دتك مدني قال يجوا وبرم وعي وحي شغالها برم كاهين بل بدله على أبو عابي أمور كي أنا بيا أيه أرت بدحويلها عصبي ما دعيدك ما دحويه ذا وو بدله لكن عيدك قرط وعيدك لا كسو كسو قرطها كسو حيسته لكن عيدك لما كلب كلبوي مشري اوكي ما كان مشاء صوابي انو عيدا كلا تبابرتو عيدا كان وحو قبا تبابرتو قبا يعني عالمية او مع واحد لقو قلبين ايا لوكين ايا هوبكي عصر كهاية يعني عاشيش وكفر دين مقرنسة هاي مركا وحو عيدا كان وحو اللو ريقيا وساردها ايا امانك عاصمتا ايا بدح تهير عيدا كان مطبا مياه تبابركا عربيكا اوكي مركا ادو عاصمه دوم بلا وريغيان ان امانكيد عاصمه بلكينيا ما شاء الله انا سؤال ويديني ان كان تانو كبخن ان انا روحن كويديي واحد امنك اسوافتيساي دمان حمر لو سو تبري ان سنايبر سيين توغنيان ان رير سمال لا يهين حدنا ان غعش شيه كدخ جيرتو انتبا ادان ده هلكاني كدخ جيرتا ان سؤالها ان انت كويدينيسا وا سؤال صح اه او ان اسف فاكتي اوغس جوابته لوغا باهيهي ان وحاوي عيدان كنوع عاصة ريسن كالو باهيدة اوغيسي عيدان كامده احتويود هو وضع سنايبر هذا نريال تيقع عينا كبيرينين عيدان ما وضع سنايبر او الالية مده وينها كيلومتر ابقشان كيلومتر قفك كسو بحالة تراغن ايهو سي تشيدة توغن كرويين مرقن ريال تيقع لقاها الله ايهو اوتو ببرن او صيفي عمو الباو قلبايسن او كمان دوسو عيدان مده احتويود شوغا ام شكيه كاني كرا انو وحانو اركي كرا افغانبي ودن كول افغانبي ايو ان عيدما ان كو اهين او لا خبره لا كينو او كو لا داديو تبن لا غوريجو وحن نكون كرتا ان ودنكي ان مجريه سي لا دوايو او وددي لا دوايو ما بلا دوايو ما بلا دوايو ما فهمين ودنك بتون anigu wadanibaan ha laakiin hadda waxan muuqda isku wadan imanihin waxa weeye adigu nin wax og hadana wax qarinaya baad u agtahay een boqol kan nin yaafarta boqol iyo shan boqol iyo labada kulan la soo tabartiyada shacabka een Soomaaliland way kala badan yihiin anigu u maleyn maayo inay waxba sameyn karaan laakiin waxa qarinaysid in aad doonay xaq ma adigu aad ma waxa tahay qof taageera ah oo xisbiga wadan taageera ayro doono isaga xubin waxay sabab tahay oo hadii bitay golaha dhex ku jirta aan ma ina dar xubin anigu ma yahay taageeraan xubin realty ka wada hadlo way taqasid ku ahwaya samaa ciidamada halkan joogay waxay hayaan ciidamo isku mid ah oo awoodal ka soo jeeda burca ka soo jeeda salaas sana ka soo jeeda hargeysa ka soo jeeda taa yana reeraba afka ku dhufanay
oo marka kuwaas waxan ku dhe aamin lagu ma qabo marka kuwan khaas ka aamin lagu qababay noqonaysa bay taqsiidku soomaa ayo yaani iqaabki loo oleeyay caadon halkeysta waxa weeye inbadaas anigu inaan baan arkay markay ilaahay ka baqo inankaasi waa rag u soo toobaray inankaasi hargeysa ma jooga miyigu jooga oo dooda xidhiisa ka baxsaday markaas oo maalintii awr dooniyaan iska soo baxna aroo hawdku jooga oo wixii nagu yimid tulaab nagu yimid marka waxa weeye saddex kale way xidheen hadeer oo hargeysa ku xidheen oo weyn lama siidin oo calaam sarka bacay bar siidin yahay taama kale gaymaado marka muusa xidhay intii muusa jooga la xidhay ayaa xidhay oo waxay soo galeen midna wuxuu walaalkii geeriyeysan buu yimid yaa dhintay labana wuxuu reerkooda soo gaarin marka waa la ogaaday inay ka yimaadeen oo wuxuu yahay namada fikirka aamsiin wuxuu yahay fikirka aamsiin dibo sabaynaa lagu dhigaya waa sabaynaa laakiin waxa ku soo toobarteen eritreya ciid kala soo toobartay Soomaalila eeg adigu ay rabaan inaan muuteega galana qolka wareeyo eeg macnaheedu wuxuu ka wadaa inaan kare nimankana waa Soomaaliland laakiin yaa tababaray weeye yaa dirtay kuma dumiyay dirtay ma la tababarayna ku bay ana ku sheegay ciidda baa la qaaday markii sabadooda ka qabsaday lumaanta waxa laga qaaday 4 kun bulmaanta uu qoray markii lumaanta 4 kun loo qoray ay mahdi guuleeyay warka xajseedu kuna soo qortay ciidano 500 baa la qoray waan gartay marka ma miiga laga wariyay hawdka dadka waxa laga wariyay burcalaftikeeda ay laga wariyay waan ogaa isulka maxaa calaab lagu xariibay anoo garanayaaba yaa hargeysa laga wariyay okay marka nimanka xamar baa loo diray xamar eletriya laga dira eletriya loo dira inta xamar laga diray okay marka isaga mahdi guuleed ujeedadiisu ma in dagaal dhaco hadii xisbiga wadan iyo adigu mahdi guuleed weyn ognay ma qadiyada Soomaaliland ma aaminsana reality-ga markay inuu isaga nimaado marka isagu ujeedadiisu waxay ahayd in dalka dagaal ka dhaco unbay ahayd sidii bergi buurti oo kale anigu markii hore ma fahasanayn waxa la yidhaahdo kan gabadha darba la qaadayaa gabadha qaadanaysa anigu inaan walaalahay baa isku tar ina ka waan wax laga helay beer xanuun isaga sarba joojiyay wan gar marka aanu ma fahansan haarugu ma fahansanayd waxa mooday gadar baan ugu haystay markii hore saacad beega ahay dibba kooga ragmi eletriya la geeyay oo rag badan baa deela la hadla wan garta ma garnaysa markii eletriya la geeyayna xajshad xamdu kullu wareega baa ayaa la keenay xamar ragan wan garta xamad xasanow suk halka ay yar jooginaade raali ahaada xamad xasanow arintan aan si kala u dhigno sawlama oran karo imika Soomaaliland jahay ku socotay ee heshiisiga gashay ee dawladdiis hayeen marka xukuumadda markay timi jahadii waa laga baadhayaa ee heshiisyada iyo arrimaha wax laga yaabaa in dib looga noqdo marka halka hadii kacdoon ka yimaada ama arrimahaas hadii kacdoon ka yimaada si loogu xakameeyo dadka ay arrimaha nimankan loo keenay soo noqonay wallahi iyo tamam maqal anuu saw garmay laakiin iman yahay kisan baan ugu hubaa oo waliba cid ka maxteeyo noqonayaan iyo wasaaradaha in kowali marka may imaanay hargeysa ka soo degay yani waxa weeye oo haway barahan kale sii aanu waxbaan ka ogeeyay dadaw haa halka mid ciisara inaada way sii yahay barahan kale ku soo yani waxa weeye oo ready mar hadii kursiga la helay oo meeshii la fuulay waa laga maarmay waxyaabo balaga maarmay waan garanaysaa waan gartaa marka waxa weeye dadka reero ka maqan karaan shaqada way doonayaan warun ma fahantay waan dad lagu tabcayo in waan dad lagu tabcay oo de wax la soo baray waan garta boqolka boqol waa dad uu ciraamisan yahay oo aad u aamisan yahay amaankooda waxa ujeedada anigu waxaan qabaa waxa weeye maadaama qaab qaldan loo ololeeyay dadku wali kala farfadhiyo waxa weeye waa inay amaanka hargeysa la wareegaan hadii balaaba kacdoon iyo dadku yani halka uu ka bilaabo waa in ciidan maya hawa taas maya maasha Allah taasoo kariya maaha Soomaaliland imika waxa ugu weyn ee u dhagtaagaysay xukuumadda ka sugeysa waxa weeye wadadii MMBU ga in hirgeliso marto waan garta sidii aan idhageysay xukuumaddana waxa lagu xamanaya in maalgelin lagu sameeyay dadka maalgelinta ku sameeyayna dagaalka kula jira halkaas si fiican bay fahantay marka wadada hadii ka baydho shacabka Soomaali way kacayaa oo kacdoon ba ka imanay marka hadda hadii ka dib ku yiri gudaha waxaan ugu nagaynaa saasna anigu safarkan qabaxday ciidamada wakiil ee ciidamada Soomaaliland waa ciidamo akhlaaqeen iyo ciidan baa u dhisan oo sharci iyo kala dambeyn leh mar walba ka amar qaata madaxweynaha oo ugu sarreeya generalka ciidamada wixii la yiraahdo fuliya oo ciidamada dawladeeda marka warwarka waxa keenaya iyo walbahaarka inta la eeg lagu kalsoonaan waayo ciidamadii waddankani lahaa anigu ma fahmina waddanka waa la afgan biyay dhaha waa qodob ah inaad sidoon aan kugu daro maalintii
لقنا واقعنا جدا واحد يكتا مرحتويضا واحد لك انك حانتي حمر مرحتويضا بلقور الجنسي ايام مرحتويضا لكن ما قرانك روح انا اسكو حرايسا بس مكانا كريان مقال حسن مقال واس حنا يا لقنا لقنا يا ايو واحد واس ها بريقاني بالواحد قياستا ما إن هذا الواحد قياسه أنت صوب مدح توي أنا صوب مرتي ما أنتي نجدة لو كنا واقعي مدحويني كلانا أو قلادي واحد لك يعني مدح توي هذا بديبو بعرو إيك وكون صدر يا حتى صور هذه لك حنتي مقرر إسا مرا هاي ذا هي حمر مدح توي كذا لو حري شرب مقرر سوى وينين نعم ما أس أيه قبل كذي بالله كاني مدح توي هذه ما أنت أروح حني محل قبقي يا محل داعي فالكون صعد مركا way wa hash bankayga gadda ma mansar taas aru caablo inaad horaan u raadiyo waan weyn maqalay arinka laakiin waxa ay u qaadanayaan waxa soo maray balad ugu noo sheeg arinka aru aan dhamaayo walaal aan dhamaayo ismi qabto soo wada hadallo anigu last 20 years waan ka maqarahay wadanka laakiin waxa la ii sheegay 2008 kii markii la qarxiyay madaxtooyada ka bacdi in kaabadahan lagu sameeyo kaabada hore u yaalay yihiin waa la ino soo duubay oo duuban weyn arin kaabada waaweyn waaweyn oo sabada laakiin عدي أركتي با ودك تكتا إيجا ورّون كلّي أو ده عضاي نيسا لكنه مقال كاس وركاسان مقالي إن سوي حكتش أن إلهي بأق صدح ميلود بيا صدح ميلود معها أنا قا أركي صدح ميلود بيا لك هذا حس صدح ميلود وكلية قصة على مركا برمل حس ما صرنا بقول دبي أنا الله شهر هاي ما يدين شرحة ملحوين أنا الله شهر هاي ما يدين شرحة ها نشرح ولا لا أي أنت عن وصفة ده حاوي بالموت كقول عطك وصونا نقونا يا شنو يكاشن كريان يعني ما هو حاوي الله حلا صو أكتب قلت عطك وصونا نقونا يا شنو يكاشن كريان yaraasu waa waxa la soo diray ba sanqad dhakeenay marka in yar yaraasu tanki uu hej iyo cidi kale halka kor u kicinaysa aad ba u mahadsantii liqan iyo waan ku siinaya hej thank you and way hey subax liqan iyo waxa tiri arrimahan ciidamada waxaan ka ogahay wal marka ku soco okay horta hey dhaha ma rabina hadalkayd in ka jeero inimada teen laakiin waxaan ka hadlay madaxtooyada madaxtooyada markay walaal qarxii oo dhacay 2008 ayaa iyadii hay'adaha lagu wareejiyay waxaan ay dhagaxaantan aad sheegaysaan wax cusub ma aha in adeel kordhiyo laga yaabaa la yara biirbiiriyo kuwii hore jilcaan laakiin dhagaxaanta iyo maxaan ku dhahayti UNDP da iyo hay'adii UNICEF iyo hay'ado farbadan halka deganaa iyo maxaan ku dhahay madaxtooyada لقد يسمى بكولاي سعطاء الموت كاغلي سمكا موت غلو اد يرقى صوبا هدي سنقدم بكولاي سعطاء وسكا غير بوكو سمكا موت غلو اد سنقدم بكولاي سعطاء وسكا غير بوكو هاي ما يحدد ادوات كاتشو وسكا غير بوكو المهم موت كوغا غلط